gabar soomaaliyeed mar dambe oo garoba ma dhihi doonto garoba. Ninka ku guursanaa waa dhihi kartaa haddii kadib gabara ay mabaadi. Sirta ugu weyn oo bahja banaanka keentay wax farana laguma qaban karo fara. Haddaa doonaysid gabarahay oo garoba tahay ilaaw tabir bilig soo dhar tabir bilig. Dukaanka igu imaana waxaan ku siinayaa alaab bikra kaadigas shajaw ya sida habarta ee abaa kugu dhaleera noqone garantii waay alaabtaan. Garoob dambe no more inay dhahdo walaalow laba cunigaa dhalayeesaan ahay excuse bin ma jiro garoob gabar aan leedahay mabaad ilmahana habartaada u dhiibeeno waa qarine bismillah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dabcan walaasheena way ganacsanaysaa marka qofka ganacsigiisa in wax haysin u sameysto wixii xalaal ah waa okay, wixii xalaal ah. Laakiin arrimahan marka ay noqoto dhakhaatiirta caalamka ayaa waxay beeniyeen haddaba sida ugu inta badan videoyada research iyo baaridii iyo waxaan la wadaagaa cadeemihii. Laakiin kan waxaan ogahay waxaa jira common sense wax la dhaho, yacni qofka inuu iska fahmi karo. Marka kuma bixinayo waqti badan inaan kugu baaro kugu soo dhigo cadeemihii. Macquul ma ahan, ma jiro shay la dhahayo waxaasaad marsanaysaa gudahaada gabarhay, ama waxaasaad cabaysaa, ama waxaasaa lagu samaynayaa kadibna he bikraad noqonaysaa oo garoobnimadii meeshay ka baxaysaa. Ugu horreyn horta garoobnimada goormay ceeb noqotay? Goormay Soomaali dabcan gabadha garoobka ah ceeb ay ka ahayd? Ma ogtihiin macluumaad haddaan ku siiyo sidoo kale Soomaali inay tahay mujtamacaadka ugu fiican marka ay noqoto garoobyada, mujtamacaadka ugu fiican. Waxaan dabcan la kulmay, la noolaaday, la soo waxbartay qaar badan oo ka mid ah mujtamacaad kala duwan. Ma ogtihiin inay jiraan wadamo ama dad ay jiraan gabadha haddii hal mar la guursado kadibna la soo furo wabillahi tawfiiq inaan la guursan, ceeb ay tahay in la guursadaba. Sidaa darteeda ay ku khasban tahay ninka si walba u xun yahay inay la joogto, ka baqayso hee in la soo furo, furriinkana agteeda uu ka yahay inay dhimato oo kale. Sidaa darteeda mujtamacaadkaasi qaarkooda waxaa dhaca haddii gabadha ay dhacdo in la furo wabillahi tawfiiq qaarkooda isdila. Annagana waxaa laga yaabaa gabar yar oo qurux badan, mid aanan u qalmin intuu guursado, si walba aan ugu qalmin intuu guursado, kadibna muddo kadib uu soo furo, maxaa dhacaya? Ilaahay calaf oo uga dhiga markaa kadib. Haddaba sida ugu mid sharaf iyo qiimo badan oo haddee boqol mar u qalma. Xaggeena Soomaali haddaan ah marka marihin cudurka ah gabadha garoobta inay ceeb tahay marihin? Alxamdulillah, nacam xoogaa yar cuqdado iyo arrimo way jiraan, laakiin wax baahsan ma aha. Sidaa darteeda ugu horrayn cudur yaan la abuurin oo ah gabadhii in hoosteeda laga shaki geliyo. Kow, garoobta la soo furay wixii lamidka ah. Waxaa kaloo ku daraysaa arrintan waa halis, waxay halis u tahay ma galo ganacsi waxyaalaha noocaas oo kale ah. Arrin u baahan dhakhtar iyo wixii lamidka qofkii xanuunsan iyo waa arrin nooca khaas ah. Marka dhakhtar ma ihi halkan kuu dabcan sheegaayo sidaasa munaasib, sidaa munaasib dhakhtar ma ihi, waxna kama aqaan. Laakiin qof walba inta adiga taqaanee fahanka ah ayaan anna aqaana aan leeyahay dabcan. Sidaa darteed aan leeyahay gabdhaha qaarkood arrimahan ku dagmaaya ha way jiraan. Haddaa ogeen ama ahlan maqal iga hoo hadalkan oo ah su'aalaha gabdho luuqyada noogu soo dira codad qoraallo kala duwan maanta ma aha guud ahaan yacni wadaadada intaas weydiiya. Sheekhow, waa sidaa dao su'aasha soo laabata nana weydiiyaan ku sheegaya. Sheekhow, he ka waran haddii, waa sida haddii aan farjigeega hoose xiro tolliin aan ku sameeyo tolo, maxay diinta ka qabtaa? Qaar waxay leeyahay maya waxaa jirta bahal guru ah ama koolo ah, haddaan sidaa sameeyo maxay diinta ka qabtaa? Diinta waxay ka qabtay intaanan kugu imaan. Maskaxdaada, caqligaada ma keenayaa in waxaas aad samayso oo aad isdhibaatayso, guru ismariso? Waxaan xusuusanayaa gabar dalad aad trending u ahayd oo timahay adiga ximarsatay. Caadi ahaan waxaa jira guru loogu talagalay timaha oo xoogaa seexinaysa ayaa jira. Waxay marsatay gurila gulu oo ah masaamirta iyo biraha iyo lagu dhajinayay iyo dhalooyinka ayay timihii marsatay. Markaasaa bir looga fujila waaye, waakaasaa videogeeda haddee tiktokka soo geli, kulli waad fiirsateen. Marka ogow jirkaadan caadiga ah lamid ma ahan afkaada iyo gudahaada hoose, lamid ma aha. Sidaa darteed inaad waxyaalaha la aado ama aad ku fakarto maskaxiyan waxaad u baahan tahay talo badan, hadal badan, fahm badan. Sidaa darteeda haba yaraatee haddaynan xanuun dhakhaatiir arkeen, dhibaato aysan jirin qofkan in la tolo ama ay sidaas samayso, diiniyan ma banaana. Waxaaba sidoo kale khiyaano ah gabadhan aad ka maqlaysaan dabcan mar rabo wejigeeda inaad aragtaan, ay way soo dhigtay wejigeeda,
مهم ما أهم عيد وح أرجي ده تادي أن سيش ده تمر بلي باقري كتاع أنا سير تسكو عيد تكاك سكس تريبي في مال مقال كنا شرسي مقال كنا من فكين وقارنا قرب يلا كان أودري الفن يقول تعرف مين كان أودري وحالة عجيب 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 ورقنا عصدا ورشق يستا شخص شرف اللي يضاي لكن لا سيدر مايا سيدر مايا ما أقتهاي سوماري بلن دخاتير تي انتي نغال لأتي اما خلبكي ايو دولد دي ايو شروع لي ماش انتي كبحين كدي من عدو البيت اختار نوقتي او دووين لعي ان دي لغا سوخار ودولتي انا فيلا سوما خوف عافمات قبا ان لسيو كانيني هي كانسر كاما كانسر كانيني دبعا هذا مجيلو او لكن ان والا شيخ شيغا خوف مركح حقايا لديغا ميل ان حانونتي ايا اللبا تنعب اللو خرايا انتي اسعبتا عربدا الاسود درايا مركز اسبوع روح هذا كيسا سوماليا كهر ضايا كبر نين او دورت اسعده فرمشيها اسعده كوسي اسعده حرب لو خا قايو ور ادون كان ياز دره ودف يا نادر قف حالتي سحاره طافتي اي وخي لميدكا ام نغ لكن ما فرمشيها تغيسا افريكا سي وبدان يعني كونتون داو ميلها ما هي ديبدان وخا لو ليه بيع سعسعو وخا لا الىلينايا وا ما هي قف كان انسان كاجلكيس دبيعديس سيدي الهي او تلا غلو كفيعان ياهي in wax lagu dara ma aan in wax lagu tabta ma aan sida darteeda waa hore waxaan la yaabi jiray waxaan dhigi jiray aniga un ma aha dabcan dad badan oo Soomaaliyeed oo maxay daawno oo kharin oo kale marka qofku waxaan u sado maxay daawno oo kharno ma biye maxay noo dhahayaan oo kale wax la midka laakiin gadaal in badan waan fahmay war jirkaada sidiisa u daa joojiya arintan ganacsiga laga dhigaayo ee laakiin gabar badan ay shalleyn doonto marka waxyaalahaas jirkeeda ay ku taabato wallaah ogow waa sensitive وامل ادي اد يعني تلمانت ابو سينكرو وغفضت وحا ويان وحيلها سي هدا يشيغيسو ولا شينا بل انت سو قدتو افكارك بروي ها لان حاجه هذه يريد امري اما كسمي بل ارك مركو حكارا سبحان الله مركاسات اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وحن مخلي جري الهي هوستنا ما قال ما حساسو كلام يا مثل ما قال يعني وحساسو كلا اعوذ بالله أعوذ بالله ما خلك هذا حتى نحذن له سيدا عدرت هذا ما بنانا إن استشو دينيا هذيكو خيانة يا خوف يأذون خيانين مرنا ما بنانا ما حايري جيرك إلهي تبارك وتعالى سيدو وترق لي أي أسر كوية شري قبل بمرك هذا هاي سياسو إلهي وترق لي مرك اللي قور سري أو أدقور مرتان سياسو إلهي وترق لي تبعي بها سياس تهذا كاري حنون قفكن انت لا ترى هدنا يعني لا جيحي دونو لا داوعي دونو ما هو حنون كنوع عصا كل ورات سنايا سيدا دا سيبا حان اوباهانا هاي بمهانتي وعيه كلين اد اوباهانا هاي اوباهانا ارنتان هدنا هالكا اقابحو ارنت كارو اد حنون بضان ما رغتي قبر ير ير اد او ير او اي ما موين اي كوكرا فرديسو دي ليسا فيديو باس ما رغتي فيديو باس حانو هيست انا انو باني هاي مركان اركي دارات حليق هدان دوباي دبعان ميسيو حابة هاي ارنتي ويب الرمودي waa tan ay wala soo qabtay gabadhina waa tan wala haya booliska hadlaya bal hama aan video wa shido barahim 29 september 2022 maanta waxaan markala joognaa ogaanka baaris dambiyada CID waxaan soo keyay shirkan jaraa'id oo ku saabsan gabar yar oo la jir dilay isla markaana baraha bulshada ku faafayay oo la jir dilay saaro abdullahi maxamed magaalada yar oo sagir ka ah sagal jir ah shalay 24 september 2022 waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal lagu faafiyay kaas oo qof dumar ah oo eedaysana ah la hawla wala quwwata illa billah wala nishil doona faali noqda inta nabar ay ku yaala arinta isweydiinta la waxay tahay inta warbixin aan dhageystay waxay leeyihiin aabaheeda gabadhan horta waa eedadeeda oo aabaheed qabi jiray ma qabo isla markaana si aan ma waxa u geeyaan ka wada yani muxuu gabadhiisa aga tagaaya taasan ula jeeda xumo baxalnimada u dilaysa una jirdilaysa cunug yar oo sagiir ah gabadha yar oo sagiirka ah muuqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada oo ciidanka booliska soomaaliyeed kula xiriiro dadweynaha ayaan baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saldhigga booliska dayniile iyo ogaanka baaris ee dambiyada ciidanka booliska soomaaliyeed ayaan gacanta ku soo dhignay iskaashi iyo wada shaqayn aan la leenaa ciidanka booliska soomaaliyeed awgiis ayaan gacanta ku soo dhignay in nalo qabto eedaysanaha isla markaana lagu soo sibo hoggaanka baaris dambiyada ee CID-da
eedaysanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo shukri cabdullaahi xaashi inahooya cabdullaahi xasan kaariye waa qofta dumar ahaa eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jirdilaysa gabadhan yar oo sagiirka ah islamarkaana ku faafay baraha bulshada. Waxaan aad uga yaabay sida ma maqashay horta hadda kor ma maqli jirta dabcan ficiga camal haddaan ku dili waayo camal waa sidii tabti intay ku fariisatay acuudu billaah waan faahfaahin doonaa insha allah. Baarista wardhaca ah oo ay sameeyeen ciidanka buliiska soomaaliyeed ayaa noo cadeynaysa in eedaysanuhu ay tacaddi u geysatay cunuga yar oo sagiirka islamarkaana tacaddigu uusan ahayn wax ku ekaa dhacdo shala keliya ku eg ay tahay dhacdo soo laalaabatay sida gabadha yar jirkeeda ka muuqata. Ciidanka buliiska soomaaliyeed hogaanka baarista dambiyada oo dhacdadan gacanta ku haya ayaa u qaaday rifeerto ama dhaawac muujin si loo ogaado waxa ka baxsan tacadiyada ka baxsan gabadha jirkeeda ay noqon kara tacadiyo kale oon la arki karin. Rifeertaas ayay ku caddayn doontaa waxa gabadha jirkeeda ku yaalla. Sidaas daraaddeed waxaan halkan fariin uga daynaa cid walba oo ku howlan ama islamarkaana caadaysata ama ku howlan inay samayso fal noocaan ah oo aan ka mid ahayn falalka dhaqanka iyo xeerka ummadda soomaaliyeed ka mida oo fal aada u foolxumo ilmo sakiira lagu jirdilay ah in ciidanka buliiska soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ammaankuba ay waajib cad ka haystaan la tacaalidda la dagaalanka iyo ciribtirka falalka noocaana. Ugu dambayn waxaan digniin adag gaarsiinaynaa rabaan ummadda soomaaliyeed inay ogaadaan inaysan jiri karin qof ku socda heer dhaqan ama dhaqan ah ee raba in sifa dhaqan ay aan ahayn sifada sharciga dalka u yaalla shuruucda iyo qaanuunka dalka u yaalla aan ahayn in lagu xaliyo kiiska noocaan ah. Eedaysanu waxay wajihi doontaa maxkamadda awoodda u leh waxayna dhibin doontaa cadaaladda ilaahay idinkii. Laa ilaaha ila allah. Almuhim ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa arrimahan inaynan nagu soo laablaaban. Kaamirada marka ay soo baxday waxaan ku leeyahay wax badan horta soo baxay oo awal daaha gadaashiisa ka dhici jiray ayaa maanta kaamirada ay soo saartay. Markaasaad arkaysaa dad inaga mid ahoo aad u badan waraabayaal ah qof nool inay cunaan bis uga dhiman tahay in yar, laakiin dadkeenna arrin waxaa jirta cudurdaar ah ay tahay inaan in badan wallaahi isu cudurdaarno. Dad badan oo xunsanaa nagu jira, dad badan oo depression iyo balaayo iyo qashin hayo kuna nool oo dabcan cid caawinaysana jirin, dabcan cid caawinaysa mahna, qofkiiba caawinaad aanan rabin, maba aaminsan inuu xanuunsan yahay. Sidaa darteed waxaan baxsanay intaasoo magacyo oo xanuuno been ah annaga aan sheeganay dabcan isfiilito tusaale ahaan matalan ma aqaan inuu xanuun jiro u yahay in kale ma sheegi kari dabcan dhakhtar lama ihi horaan kugu sheegay qofka isfiilito qaada oo kale aanan laga agbixin oo kale laga xanaajin oo kale wixii lamidka ah. Marka waa xanuun markan jireenna haysta, laakiin su-aashiis weydiinta la waxay tahay sida warbaahinta ay sheegtay aabahan gabadhiisa waaba hadduu faray sida aan maqlay yacni muxuu aga tagay? Sabab maxaa ku kalifaya aabe gabadhiisa qof uu furay inuu aga tago oonan dhalin weliba haday ma ahan hooyadii yacni hooyada dabcan ayadaa dhashay gabadh soo ma, laakiin qoftan waxa lau leeyahay waa eedo. Sidaa darteeda dumarka iyo ragga ee ilaahay tabaaraka watacaala mas-uul oo aga dhigay caruur yar loo dhiibay siday ahaataba mas-uul ilaahay agaga dhigay, waxaad ogaanaysaa wallaah kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati o kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay ciddaasi mas-uulka laydinka dhigay ee ilaahay idinku ammaanaystay la idin qoray qadarta sida ay kaliftay keentay waa laydin weydiina wax walbaad ku samaysaan. Meeshaad dhigtaan ammaanadii waa laydin weydiinaya ee ilaahay ka baqa war isu naxariista. Cabitaanay dahabisay miyaa cajiib wallaahi arrinta boqolkiiba boqol warbaahinta waxay sheegtaan kuu sheegayaa sida hadda aan dabcan kugu shidaba oo kale. Waxay leeyihiin gabadhan cabitaan ay maamada lahayd ay qasatay miyaa markaasay ku aragtay cabitaankeeda markaasay tihi wariya cabitaan marka way naxday kii yareed markaas cabitaanka daatay way ku fariisata haday caadiyana maalin walba saasay u gashaa booliiskaa sheegaya waadna maqlaysaan. Marka siday ahaataba aan isu raxaysano allah idin barakeeyo. Midda aan ku khatimayo oon ku laabanayo waxa weeyaan arrintii gabadhii tidhi bikraan idinka dhigaya arrimaha socda ee ay ku dabcan badan yihiin gabdho badanaa gabdhaha ee damanka la burburinayo iyo bishimahan la dheereynayo la weynaynayo iyo war ilaahay ka baqo oo jirkiina maxikadii arrimaha loo aaday i Brazil iyo eridaas Latin America yani ayaa aad loogu aadaa saar jariga iyo waxyaalahan qofka lagu daraayo i balaastiga balaayi adiga intaasoo shay ayaa loo aadaa. Maanta waxay maraysaa waa maxay in laga digo maxaa cid al ciddii wax ay ku sameeyeen farur ay u soo sameeyeen ama balaayi ugu dareen ama balaastiga ay kada ku sameeyeen waxay noqdeen waa maxay dadkii inay isku dhaxdhaceen eber. Sidaa darteeda bishimihii ilaahay ku sii ku qana ma rabta inay cayilaan exercise samay vitaminaad cun jirkaada dhis
orod bood bood aday ku jirtaa laakiin wax qaliin ah wax cirbid ah waxaan jirkaada iyo ku dar kiimikooyinka hadda ay sheegaysaa gabadhaayo iyo wax la midka ha isku isticmaali waa iga digniin ilaahay subxaanahu wa ta'ala haydin barakee videogan gaarsiiya dadka badankooda gaar ahaan si ay isaga jiraan waxaan jahliga ku sugan ee markaasi raba inay dadkii qarxiyaan maan lahaa dabcan umadeena dhinaca waa laga qarxiyo oo waa la dilay maskaxiyana qaraxaana socda oo kiimika jirkooda la siinayo markaasaa dadka qaarkiis u sabirto maa inay leeyihiin waan ku xayiray waan ku fiicnaaday kada ayaama kadin waaba taasaa tiyo dabeel martaa dumaysaa subxaana allah intaasaan ku khatimaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu صديق ليس ينفع يوم بؤس قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر